كاميرون كل دراع هذا بعيا لا أقول بروح قرح إذا ماذا أمانك أي كهر تغي ركة ترسنا شباب أو إسكودي إن أي dukaamada ku yaala nawaaxiga MBC ay miinooyinka dhigaan si markaas ay u burburiyaan kaamiradaha CCTV ga ee ciidamada amniga ay markaas ku amreen dadka shacabka ah in ay ku xirtaan si amnigooda iyo amniga deegaanka loogu ilaaliyo waxa la sheegay in qofkii dukaanka ay wax ku xireen ku sugnaa muwaadinka ganacsadaha uu kula dhigay qarax halkaas ay dhigayeen isla markaana ay dabcan ciidamada amniga ka warheleen qallaasaha kooxdaasi ay sameeyneysay waxa iga dambeeyay dabcan bajaj ay hareeraheeda yaalaan meedadka rag la sheegay in shabaab ay ka tirsan yihiin oo miinadaasi waday oo ciidamada amniga markii ay ka hortageen halkan iyagu isku qarxiyay gudoomiyaha degmada Hodan Cali Faxle iyo gudoomiyaha degmada Howlwadaag ayaa saxaafadda kula hadlay halkan oo ah MBC waxayna sharaxaad ka bixiyeen sida ay wax u dhaceen gudoomiyaha degmada Hodan oo ku dheeraaday hadalka ayaa dadka waxa uu ugu baaqay in ay xirtaan kaamiradaha si amnigooda ay ciidamada amniga u xaqiijiyaan isla markaana wixii ay arkaan ay ku soo wargeliyaan ciidamada amniga oo iyagu habeen iyo maalinba u taagan inay dadka shacabka ah wax la qabtaan runtu waa u jeedaan caa waxaan joognaa MBC degmada Hodan meeshan waxa ka dhacaya de waa u jeedaan gadaasheena dhagar qabaryaal ayaa la galabtay ama maghribkii salaada maghrib markii dadka muslimka ku jireen ayay waxay u soo baxeen dad dhibaateeyaan dukaanka mid dukaamada ku yaala isgooyska Black Sea ayay meena geliyeen muwaadinkii dukaanka joogay isku day inuu ku qabsado kabacdina dhaawac u geysteen isla markaasna ciidamada amniga ayaa oo aan ka dheereyn ayaa howlgal ka sameeyay oo ay dhagar qabyaasha isku hor yimaadeen eriyadii la eryay ayay halkan ku ay isasaasiintii ka dhacday oo niman huweysanay ahaayeen halkan nimanka jooga laba nin waa ku halkaas yaala nina dhaawaciisi ciidanka booliska qabtay runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adaha ammaanka guud ahaan iyo shacabka reer Waliyo Cadde gaar ahaan eriyadan suuqa Bakaaraha iyo waddadan soddonka ku teedsan oo ay si gooni ah ayaantan damcay inay qowlaysatada ugu qowlaystaan oo horena loogu qabtay ciidankeenno wuxuu u taagan yahay 24 saac inuu dhagar qabayaashaan meel kasta ay tagaan iyo si kasta ay damcaan inay u dhuuntaan ay ka hor yimaadaan sidaas ciidanka si gaar ah waxaan ugu mahad celinaa hay-adaha ammaanka ayuu isku duuban ayaan u mahad celinaa si gooni waxaan u sii mahad celinaa ciidamada ilaalada shacabka oo ayagu ah ciidan markasta ku dhex jira oysan fahmi karin oo mar walba iyo xilli kasta ku dhex jira bulshada sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada booliiska oo ayaguna shaqadoodu ay tahay inay meel kasta ay galaan ay uga daba tagaan waxaan rabaa iyagana inaan u mahad celiyo ciidamada oo ayaguna ciidamada qaybahooda kala duwana ka howlgala oo booliisa militaar oo ayaguna kor amniga ugu jira waxaan rabnaa ma jiri karo qof waddankan ama magaaladan ama degmooyinkan ku dhuuma kara maanta shacabkii iyo ayagii oo isku duuban ciidamadii isku duuban ayaa wax u taagan yihiin meel kasta ay galaan inay ugu tagaan waxaan idinka rabnaa bulshooy ganacsado runtii ayagoo meena dhiga hal qabtay halkan waxaa ku jira kuwa oo la soo qabtay oo ayaguna baawurkan dul saaran oo u jeediin oo ayaguna inay la aaminsan yahay inay ka mid ahaayeen kooxihii meeshan joogay ama warbixinada bixinayay haddii bulshadii lagu dhex jiro bulshada ayadaa tilmaamaysa waxaan rabnaa isku duubnidaas shacabka isku duuban yahay hay-adii ammaanka isku duuban yihiin ayaa waxaan rabnaa ummadda inay nagu kalsoonaato qof ama amiirta maanta la soo saaray hadda lagu dhaqmaayana ma jirto qof ay dhibaato ku tahay waa ammaankaagii waa tuugii kaa celinay qawaarijkii kaa celinay waxaan dhan waa la helaa gaarigan mootadan meeshay ka timid meeshay ka soo dhammaan waa la helaa maadaama ay meel walba kaamera ku xiranta kii baxsaday waa laga daba tegay waa kaa ciidanka booliiska hadeer ay robotkiina siinaya in la haayo
oo isbitaalka uu joogay lagu qabtay labadii maalmood la soo dhaaftay waad ogtiin kuwii la qabtay marka ma jiri karo inaan cabsi aan ka cabsanno ma jiro meel aan askari kula taagnay sideedaba ma jiro meel aan qof aan loo malaynay uu kula jiro dad aan kuwa aan la aqoonin oo qarsoon iyo kuwa taagan ee diriiska wata aa kula taagan waa ammaanaynaa 24 saac in loo taagay meeqay samay lahaayeen maxay saabideen intay samay lahaayeen haddaan aan loo taagnayn haddaan meel kasta laga hortagayn ma jiri kartay in caaway magaaladan muqdisho mootadan qaraxa ay qaybi rabeen inay halkan ay ku gubatay ma u malayn lahaydeen haddii la iska joogi lahaa in la heli lahayn shacabkii shaqaynaya daqiiqadii telefoona la diray waa laga hor yimid waa la gubay sidaasaa loo taagaya si waxaas oo dhan noogu hirgalaan waxaan codsanaynaa qofna yuusan ka shakinin in ammaankiisu sugan yahay meeshay tagaana looga daba tagaa meesha information looga hela la hela waa haynaa dhammaan informationkii iyo meesha ka soo bilowdeen marka sidaas darteed waxaan rabnaa maamulka gobolka banaadir iyo hay-adaha ammaanka waxaa ka go-an magaaladan inay noqoto magaalo nabad ah oo aan qofna laga xishoonin kaamiro qofis u xirnayn waa ku celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad kaamiro qofis u xirnayn maba jiri karaba sabab aa u aaminto in qof kale wax ku qaban karo annaga amnigaaga sugayna waa loo taagan yahay waa kuwaana marka ha cabsanin muwaadinkii allah u naxariistay asna bajaaj lahayo mootada kale ka hortimid oo meeshan ku geeriyooday waa u ducaynaynaa waxaan rabnaa inaan si gooni asagana ugu ducayno dukaankii meeshan dabku ku qabsaday waxaan rajaynaynaa xiriiro aan sameeyey in muwaadinkaas wax lala qaban doono dowladda soomaaliya wax la qaban doonto qofkii dhib gaarana waa dhibka gaarayaan la garab taaganahay tuuggana waa ka qabanaynaa sidaa darteed marka inaan aamintaan waayo ood ku aamintaan inaysu jiri karin cabsi ah ninkaas muwaadinka halkaas ku dhigay isagoo bacdii wata adiguna ku dhig canugu xunkaa tuuggaaho bacda xuntaa wada bumbadii uu qaybinayay qarxii uu soo qaaday halkaasuu keenay meeshaasuu ku gubtay marka ha ka shakinina adinkana saxaafadda waa idinkaga mahad celinaynaa meel kastaa joogtaan ku wargeliya bulshada wanaaggaana u jeedaan cid danaynaysaahu ma jirto qof bareeg u qabanaahu ma jiro argagixiso iyo khawaarij meelaha joogjooga waa lagu maqan yahay bastoolad wax kuma dili karaan goormaa idinkugu dambeyd bastoolad dadku dilaan goormaa idinkugu dambeyd ummaday halaagaan oo baabuur inta miina ka soo buuxshaan waxaasoo dhan waa in laga mahad celiya meel walbaa loo taagan yahay sidaa darteed ku kalsoonaada ciidamadiina ammaanka la shaqeeya hadduu kula dhasho sheeg waxba kuuma gelin marka waa idiin mahad celinaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wax salaama meeshaan kama jiraan musiiba ka dhacday waxaan rabnaa haddii ilaahay raalli ka noqdo aniga waxaan ku eegahay mahad celinta ciidamada amniga inaan u mahad celiyo wixii faahfaahina waxaa bixi doona gudoomiyaha dhinaciga taagan gudoomiye cali gudoomiyaha degmada hodan laakiin waxaan rabaa inaan sheego hay-adaha amniga iyo reer weliyo cadde ayagoo iskaashanaya markastaaba waxay u taagan yihiin in dadka reer weliyo cadde ay nabad ku hoydaan nabad ku shaqaystaan ka hortagaan markastaaba qolada nabadiidka oo khawaarijta hadda caawa u jeediinaan u malaynaa gadaasheenna waxaa yaala meydadkoodii hubka ay wateen oo gacanta lagu dhigay faahfaahin dheeraada wixii ahna waxaan rabaa inuu gudoomiye cali ku daro laakiin waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo hay-adaha amniga qaranka soomaaliya sida hay-adda sirdoonka qaranka booliska bluus militaari militariga dhammaan inaan halkan uga mahad celiyo howlaha runtii la dagaalanka argagixisada khawaarijta ay ku jiraan hadday duur joogaan iyo hadday magaalada muqdisho joogaan iyo meel kastay joogaanba inaan u mahad celiyo unbaan haddeer usoo istaaga aniga laakiin wixii faahfaahin dheeraada iyo dhacdadan waxaan rabaa inuu ka hadlo gudoomiye cali wabilaahi towfiiq maxamuud soo faysane.